magaalada garoweyna jaamacadda PSU ayaa aqoon isweydaarsi u qabatay ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee magaalada garowe. Warbixinta waxaa garowe ka soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Khaalid Siciid oo haatan ku sugan garowe. aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo laba maalmood oo ay ka qayb galayaan in ka badan 200 arday oo ka qalin jabiyay dugsiyada sare ee magaalada garowe, kuwaas oo isu diyaarinaya waxbarashada jaamacadaha inay ka bilaabaan gudaha dalka. waxaana furitaankii kulankaasi goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta jaamacadda PSU iyo aqoonyahanno kale. gudoomiyaha jaamacadda PSU ee Puntland Maxamuud Sheekh Xaamud ayaa ka warramay ujeeddada kulankan, waxaana uu xusay inay maadooyinka ardaydu ka heli karaan jaamacadda PSU. waxay tahay halkan isugu nimid in la siiyo ardada dugsiyada sare kasoo baxay guidance, in la siiyo hogaamin. adduunyada waxaa jira ilmuhu markuu saddex jido ilaa intuu jaamacad ka baxayo waxaa lagu wadaa la talin iyo hogaamin, dariiqaa la tusaya halkaa mar. qofkii markuu jaamacad ka baxo oo uu hawshii waddanka galo oo hogaamiyaasha uu ka qayb galo wuxuu noqonayaa markaa qof yacni jihaysan innaga. laakiin saddexda markuu jiro ilmaheenna waxaa la baraa dhagax tuur iyo cayn. rajaynayaa markuu dhammaado siminaarka labada maalmooda inaad si fiican wax u fahmi doontaan oo already idinkoo informeda jaamacadihii aad tegi doontaan. qof walba jaamacadda uu rabo kii macnaha idinkoo u dhiregsan sida jaamacaduhu shaqeeyaan, sida maadada loo doorto, waxa layska rabo intaa jaamacadda ku jidi, ardayga maxaa laga rabaa, macalinka maxaa laga rabaa, yacni wax oo dhan idinkoo dhiregsan inaad tegi doontaan oo markaas noloshiini ay qayb ka qaadan doonto iyo noloshii waddankaba ka dhalateen waxtarkiisi aad tari lahaydeen siminaarkan inuu qayb weyn ka qaadan doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Professor Daahir Mire Jibriil oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii kulankaasi ka soo qayb galay ayaa ardayda ku booriyay inay waxbarashada ay ka qaataan jaamacadaha dalka. inaad gurigiina wax ku barataan, inaad halkaa wax ku barataan horta nasiib baan leedihin, aad baan nasiib u leedihin. waxaad kaloo nasiib u leedihin in maanta idinkoo halka wax ka baranaya aad laydin diyaariyo sidaad wax u baran lahaydeen. marka waxbarashadu waa universal, waxbarashadu adduunka oo dhan waa global. waxa weeye halkan waxa aad ku baratay waxba kama duwana jaamacadda ku taalaan magaalada Minneapolis inaad ka baratay iyo halkan in baratay. dadaalka ay ku xiran tahay waxay ku xiran tahay waxaa qabatid, waxay ku xiran tahay saa waqti aad u siisid. wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ardayda ka qayb qaadatay kulankaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay waxbarashadooda ku qaataan jaamacadaha dalka. waxaan aad ugu baaqayaa intiina meesha fadhida inta kaloo ardaya oo idinka maqala taqaaniin inaad u yeertaan labada beri in kala faa'iidaystaan. wax fursadaas qaaliga lama wada helo. intiina heshay inaad gudbisaan baa la rabaa, intaan helin aad u gudbisaan. sanadihii ugu dambeeyey jaamacadaha kala duwan ee Puntland ay loolan xooggan ugu jireen sidii ay u kasban lahaayeen boqolaalka ardayda ay ka qalin jabinaya dugsiyada sare. Cabdinaasir Khaalid Siciid, wararka TV-ga Somali Channel, magaalada Garoowe.